السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو احنا ونكسن دابا ديال كسو دابا دابا باهين تسيتي وركا وحيدي لسعود سيدان انا قوة سقل سمن حسن محمد قد بدا وركا اقوة بينا وحاكم دا مدحوينها صوماليا او كقيب قلي اسك مدحويني هرئي صوماليا شعب بركا عيالها او كسو كان دولاتك مقالة دا مقدشو او عيي قلين لو سميين حل بانزيقري او كور مي تاريق دا مدحويني هرئي صوماليا qoys nan ayaa ku burburay sababtu maxay tahay warbixin aan idin hayno isagoo wariye ah ayuu hadana tacbato yahay sidoo u maareeyaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa faahfaahinta warkaas inoo haya Zaki madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada ku toogtay alaabo xariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aaskaran lagu sameeyay magaalada Muqdisho diyaaradda sitay meedka madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ay soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade waxaan xashka marxuumka oo hoggaan calanka jamhuuriyadda kasoo dejiyay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaaday isaan murgeysan waxaa meedka lagu aasay masjidka Cali Mahdi ee degmada Yaqshi intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan si gaar ah ugu mahadcelinaa dadka Muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyay maanta oo Jimco ahayd oo jir badan la xiray inay dulqaad weyn muujiyaan aad aan ugu mahadcelinaa ayagana ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waxaan uga mahadcelinaynaa istixqaamka iyo dulqaadka waxaana Ilaahay uga barinaa subxaana wa tacaala marxuumka inuu naxariisto in loo soo wada duceeyo meel walba la joogo in loo soo duceeyo ugu dambeyntii hawshan oo runtii si wanaagsan noogu soo gabagabowday inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin wixii dheeraadana gudoomiyaha gobolka ayaa noo sheegi doona haddii Ilaahay ilaaha aad u mahadsan tihiin warbaahinta si gaar a warbaahinta ayaan u ammaanaa runtii oo u soo taagneed hadday tahay mid toos ah hadday tahay mid muuqaal ah hadday tahay qoraal oo kaalin mugleka uga qayb qaatay arrintan aadan uga mahadcelinaa dulqaadka ay muujiyeen iyo firfircoonaantaba isku dubaridka iyo qaabaynta hawshan ee aaska ah dhammaan mas-uuliyiintii hawshan usu xilqaantay nagala qayb qaadatay ka qaybgalka munaasabadda aaska iyo janaasadaba culimaadiinka Soomaaliyeed meedaha iyo amniga dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah salaan kadib ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh mahadda alle kadib waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii usu xilqaantay hawshan dhammaantood hadday ahaan lahayn kuwa xilkahay iyo kuwa hore intaba bulshada Soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taagan ayaan iyagana uga mahadcelinaynaa mahadnaqaa kadib ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto samarya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan qowskii iyo eheladii uu ka baxay mudanayaal waa ilaahay mahadiis si wanaagsan ayay noogu suura gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya la keeno dalkiisii lagu tukado mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah ilaahay baa mahad leh mahadnaqa alle kadib waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay mar raba inaan warka idinku sii badiyo aan u ducayno marxuumka janaasadana meel walba oo dalka Soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan oo ay u duceeyaan ayaan ka codsanaynaa
آسك خران إلو سميي مرحوم علي مهدي محمد وحا كقيب قلي قدوميها قلاء شعب محمد مرسل شيخ عبد الرحمن قدوميها أخلك ساري عبد حاشي عبد الله وزارة حكومة الصومالي محمد حسين روبلي مدعويناه هرشب علي قدل حسين قدوميها قول كبنادر عمر محمود محمد عمر فنش مدعويناه شي وري دلك حسن شيخ محمود يا شريف شيخ أحمد مدنيال كترسن لبضا أقل إيه برلمانكا حبنا كمد أهقلا وزيرة تلياشا عيدا مدع قلب كسيدا دوبك دخنكا علماء الصومالية يأهل ذا مرحومكا يقيبها كل دوبني بلشدا زكريا عثمان عبدي راضيها تلفشك ستي جوها شعب بركة عياله وقصو قندولاتك مقالة مقدشو أيها وعي قليل لو سميهي قار كمدا شعبك بركة عياشا أحي كل دقن مقالة عاصمة أحي مقدشو أي لو قيبي أفحركا يغونا دولة الصومالية يؤدمان هي أدها بحي يقرقاركا كدل بضي إني لسو قاران ديقو كالدوان ما أنت بحي نوكا انت سابون فراهكو دقنو إيقيت كانوا أنا كأبوذين مساكين كحوتيال آن هاي أو آن هيلي كرين دولة الصومالية نوحاكو عطسلين أنا كو مساكين كحوتياش كنول إنا أنا قدا كرين دا أنا كوانا لسي لكن دا أنا قدا كرين آن هاي سنين أجيرو شمت الدولار إنا أغونا حريستان وحي رو بسيد إدهان فرح ودينش وح بدنا عنك فائدينه المهي يصير اللي جوده يوم حيهته إنه وشيكته عادي عادبا وح بدنا قاعدن ما دام قاحنتين هاي والله شايل هين أنا وحبه وين سفي عنا إنه وعد جلسي سفي عنا قاعدن وحي إنه وشيكته لون وكنت حب صي المهي يصير هرو اللي جوده اللي يشري هاد اللي يشري لو ما يهلو سفي عنا حيهته وحي إنه وشيكته لون أنا قاعدني حيهته عرفت إنه كن طبعا فرحنا إله خيرها كسي عشان يحسنات مع الله كسي dawladda maadaama ay ku sharciyeysay ay ku qabsatay qofkii baganaaca qofkaan wadan geedka soo xiran hadeen $5 ay ku xukuntay maadaama waxaan jecelnahay ifraax federation in dadkas kale to barakaca oo kaamkas kale ay awoodin in ay ku taakuleeyaan xilibaan sikriyo oo kamid ah xilibanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka warramay taariikhda madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa faahfaahinta warkaasi inoo haya Umar Goox xilibanno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka qayb galay janaasada Allaah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ka warramay taariikhda uu ku lahaa hoggaaminta dalkeena hooyo ee Soomaaliya xiliban Zakariya oo ka mid ah xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana qayb galay janaasada marxuumka oo maanta laga soo dejiyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laguna aasay qabuuraha ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu ka sheekeyay taariikhda Allaah u naxariistay marxuum Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne ka soo noqday dalkan Cali Mahdi Maxamed waxaan isku baranay ururkii manifesto oo leh 14 nin oo rabtay dalku inuu san guban oo nimanka Itoobiya ka soo duulay iyo dawladdu isku dhicin ayaan anigu waxaan u ahaa 14 kuma jirin nin yar baan ahaa xogayaha waxaan ahaa manifestana ururkii mucaaradka ahaa laakiin mucaarad aan hubaysnayn oo Soomaali inaysan dirilin ah kabacdina shirkii Jabuuti dagaalku markuu 6 bilood socday aan tagnay carabka lagu wada hadlaa la yidhi anuu kismaayaan ka imid 6 nin mise 7 oo Cumar Macalin oday u ahaa baan ku jiray waxaan marnaa halkan ilaa kuntumeeye nin baa ka tagtay waxaanu nidhah qorigii wadahadalkiisii socon waa qori haddii lagu wada hadlay carabka lagu wada hadlay halkaasaa calimaad lagu doortay anigu waxaan ku jiray kabineetkii ama dawladda horeysa oo dhiso markii Jabuuti lagu soo heshiiyey laba waxaa jirtay US iyo midii hore ee anigu kuma jirin oo qabiil bay ahay tii dambe oo halkaa lagu heshiiyey baan ku jiray waxaan xasuustaa markii uu magacaabay waan ragiisa ku jiro hadda inta Allah naxariisto wuxuu yiraahday madaxweyne Cali waxaad cunugaan aanan nuugaa wasiirka kala doonta aduu ma taqaanid aan aqaan buu Cali halkaas nabadda ka bilaabay ilaa carte markii aan ka nimid anigu waxaan ahaa ninkii siiyay shahaadada odayd nabadeedka anoo wasiirka warfaafinta ilaa intaa nabad buu raadinayay wixii hore cafi cafi alle iyo masaamax laakiin nin nabadeed buu ahaa nin Soomaali buu ahaa nin dadku jecel yihiin isaguna jecel buu ahaa Ilaahay uu naxariisto Allaah uu naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa madaxweyne soo ahaa intii uu dhixisay 26kii Janaari sanadkii 1991 ilaa iyo 3 Janaari sanadkii 1997 waxaana uu soo gaaray ilaa iyo 2000 iyadoona xilligaasi wixii ka dambeeyay oo xilka kala wareegay Cabdi Qaasim Salaad Xasan waxaana intaasi wixii ka dambeeyay dalka uu soo maray madaxweynayaal kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada dalka haya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo
عمر جوح راضية يو تي في جستة جوهر قيس لنا الصومالية أيها كبر برينا شقده جرى أي كل هاي ندل كنا هاي الصومالية وربحين تسوح إنه دياري محمود داعت عشان دار أغلب أكل أيال نوع بنوع ها هذا حق أيال عدان أي نوع أيال عدان مدو جالو عقار جدود أيال كاني وآذن عبد عنشور ولوجر نقي هاي أدي ملاي وشخص أثيستاء كان هول قال مقالة جوهر أي حرون تمامل كهير شبال حلق عن وحو كو قدو جرا هولوه شاقه أي شرحات قرو كميتا كو جوهر داهيري ها وانش قضايا ومركز ديسان آد وقروح بدن عن كسو بندقا ما أهان كتور أو كسلاح وقبرت قوني أه وقفك شرحات سميه وقوني أه أدي ملايها ينوغو شاكيه خبرت شرحات نمدا نحاربا ديسان إنان سميه وكاله ديسان كمركز سمينا هورت أول مر ماشي هدية نجح تهايو كله إن عادي واي لكن هدية نجح إنه جورج عشان وياه هرت كولان كست أربعة على مثلا فريم عضوبنا فريم كمركز عضوبته معناه كذب وحاس كمرنا كولو كذب مورلين كان أيانو أديك صدنا مورلين كان مورلين وها أيانو أديك صدنا مورلين كمركز سمينا ديسان كيره مورلين ده حديثة أيام كده حول حيس صدنا معناه كذب ماشان كوي حنا إن كسمينا معناه naqshada gaar ah ayaa sidoo kale la xiyeeyaa waxaan wax ka weydiiyay sida dadka ugu la doortaan naqshadaha iyo dadku u sheegay inaysan sharaxaad rabin in naqshadan waxa waa diseenada dadka reer jawharka ayaa san xiyeeyo macnaha afkan horo ina markaysa sidan oo looga sameeyo een kadib geysan waxa la igilna black ama rinji madow ah la igilna kadib nacayadeeda cagaar ah la igilna kadib marka diseen gadaal looga istaago kale الله إله جروج وصباح دسين كيس مفهمتك مركا ها مش خدق روح ذي هذا أي سان خجرتو مركا ها قفل بسان وقنا زين قفل حواي وكلية هاي يقدك سيد دسين كعادي وكله وحبها يقدر سبرنا وكلية هاي قفل حواي إن وحور ربا إنا وروح أيو أركام أنا دسين كان هذا لديارنا وكله مركا دتك أسكو مت ما شن تام فرات إلهي مسلمين دت نوجع لي هنا الله خروح يو دتنا وحي ربان منها محوها هاي إن مركز لقى دافع شرحات ده. أوكي. ما يوقف دقين هاي قوام وقف دقين كانوا حانك وضام من أم حق هاي. درع أنت كسارة على معلم جيد جيد. شرحات يرانك سمينا ها. لوف لوف في حصل لك سمينا ها. قوس ديسن. أيا إسكوف ريا من كوكالتة جاي. ورحنت جورج أو كوكان عبيد ها وين إذا. سيد أوشة جاي أدي ملاي. يبلا جورج ها واد هاني تبدي حتى كوران إنك إسكوف ريا معنا. أصيغ مركز يعني مال عيد أي تهايو كلت سالة أي نن جوري كلا أي تكتي جوري مركز سو أركتي إن دسنك أنك تسمي دسنك وحول إلى حكمي إن نينك يمحو هاي أي أتكتي تراه نين كلا أوكي تمنا جوري وحلو سمي في الحمو تنجي جو دسنك جوري أي بلايو سيد الله قد يجي أدي ملايا قد يجي حي أوكينو ويسي فربع حوريا أدي ملا هذا أدي ملا حي أوكينو أدي ملا هذا تخان يصير من أنا مكسر هذه كسنة تري ما ذي حي يصير نو كلا وده هذه كسنة نو كلا وده معنا مركز دم بشاكدي خابك سيف فرتانك يكون دعي مركو حوا إذا كان فرتانك أنا خدس بس نسخدس بس يكون دعي معنا صوبت ذلك وإسكدي بدي مكتهبين كان يكون وحوا ذلك وحي يعني أي أركان أي تصور عن مركو حوا زينك خابك بس لا معنا أي قوي حسن تمام أي جوري أو لسنا كبر بري خابك معنا زينك محي وسمي واسي يدهن محي وسمي واسي مقدرت كريب كذا أسكت بدن محمود عاد راديا تلفزيون كسيتي جوهر asaga wariye ah ayuu hadana tacbato yahay qaab noocee ah ayuu u kala maareeyaa shaqooyinkaas warbixintaas waxa inoo diyaariyay Cumar Guux adii abuur ahaan loo daadiyay ee waa la waraabina ilaa ee siibo ka gaariso waa la waraabina markii siibo dalac bilaash iyo waxyaabo kale ayaa laga sameeyaa yaanyada oo ah halbowlaha sheeyo dhoor ah oo dalkeena laga helo yaanyada siibo na yaanyada meel kale lagu talaala meesha hadda markii hore waa lagu barbaari hadda wal siiba kadib waxa la geynaa meel kale ee hadda saan markay tahay waa gubanay mabaxay safi aan mabaxay laakiin markii meel kale la geeyay teltela loo abuura kani waa maxamed yasiin mahdi oo loo yaqaan maxamed deeq alfa waana wariye ka howlgala warbaahinta dalka xilligan waxa uu ku gudu jiraa hool aan ahayn mid aanan ku baranin ee ah tacabashada beeraha marba si waa mar afar jeer mar shan ilaa shan jeer ugu badan hadba inta ay siibitaanka gaareeyso waraabkeeda intaas ku xiran yahay waxaan booqanay beer uu ku leeyahay qaybo kamid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle
waxa uu ka warramayaa sida yaanyada loogu sameeyo waxa loo yaqaan simsaayo oo ah qudrad hal meel la isugu keenay ama hal meel lagu wada abuuray balse xilligan gaartay xilligi laga siibi lahaa loona qaadi lahaa halka la doonayo in lagu talaalo maxaa dhici kara marka la siibo ay iska taalo in ka badan hal maalin maxamed deeq ay nooga sheekeyo maya miraha miraha lagu daadiyay kadib waa la abuuray markay miraha lagu daadiyay abuur ahaan loo daadiyay waa la waraabinaa ilaa ay siibo ka gaarayso waa la waraabinaa markii siibo ay gaarto meesha kale loo wado waa la siifalaa waa la kabaabeynaa markii la kabaaweeyo waxaa la sameynaa inta laga siibaa iyadoo qoyan meesha lagu abuuraa marka waa la falaa markii dhulka qabsato waa la falaa kadib muddo saddex bilood ah waraabko kale ama iyadoo qaleel aha miraha lagu ridaa ama marka la waraabiyo oo miraha lagu ridaa dhulka qoyanaa miraha lagu ridaa marka hore waa la waraabinaa macnaha moosmoosa loo sameynaa waa la waraabinaa kadib inta ay soo baxayso siibitaanka ka gaarayso waraabka waa lagu haynaa markii siibitaanka ay gaartaa laga joojinaa waraabka ilaa meeqa jeer la waraabina marba si waa mar afar jeer mar shan ilaa shan jeera ugu badan hadba inta ay siibitaanka ka gaarayso waraabkeeda intaasuu ku xiran yahay way hadda waxaa ujeednaa in xoogaa ay kortay haddii saan lagu dhaafo sideed ay ku baxay maxaa dhibaato ka imaan kara way gubanaysaa khasaarana ka imaanayso waayo shuga isku tahay meel baashaan waxay rabtaa leer hadda madaxyada iskugu jirtaa marka sid la rabo muu baxaysa hadday baxdana waa gubanaysaa inta badan waa gubanayaa marka waxaa la rabaa beerto dhan in loo qeybiyo mooskii halkii moosba boqol geed waxaan gaarayna in lagu abuuraa la rabaa mooska macnaha waa waxaa la yihahdaa meesha afar geesta beerta markii la markii la yaambeeyo oo markaas waxaa la yihahdaa moos afar geeska meesha loo sameeyo oo godka camal ahoo biyaha lagu shubo marka lagu soo dayo markii la kabaabeeyo waa la kabaabeynaa god camala laga dhigaa meeshaasaa marka lagu abuuraa hadda xoogaa waxaa ujeednaa inay madaxa soo taagtay oo xoogaa sirda hore aysan ahayn ma intaan haddii iyadoo ka waaweyn ma siibmayso mana abuurmayso markaas waayo xiidkiiyaa dhulka qabsaday wuu adkaaday way adag tahay marka sida loo siibo waxaa laga yaabaa xataa inay dhimato mararka qaar haddii xoogaa lagu siibaa la yihahdo oo xoog lagu dayo waxaa laga yaabaa inay dhimato marka hadda saan way jilcantaha waa kanaa xididkeeda weli dhulka uu qabsanaa inta markii laga siibo meel kaleu qoyanaa lala tagaa okay dhulka uu qabsanaa marka way waxaad nooga warantaa bal ma hadda meesha aada u wadaan ma haddaa la suraayaa ama xoogaa maya caawa way baryaysaa meeshaa lasii waraabinaa waa la falaa waxaa la sameynaa leenleena loo sameynaa waa la kabaabeynaa meeshii dhulkiio qoyan oo u baahan in la suro suulkaa lagu suraa ama fartaa lagu suraa waa soo qaaday waa suray horey ka istaagaysaa waraab iyo waxtaa uma baahno dhulkii ilen waa qoyan yahay iyada way qoyan tahay oo meel qoyanaa laga soo siibay marka okay waa ilaa intee saacay marka iyadu iilaan kartaa ma saacad bay ku xiran tahay ama xilliga la rabo waa la suran karaa xitaa bilooyin meel iska ilaan maya bilooyin meel ma la rabo caawa inay dhaafto ma la rabo caawa hadday dhaafto beri inaa subaxnimadii kusoo dheelmataa la rabaa intay qoraxda aysan soo kulaanin inaa hori ka abuurto waayo haddii kale waxaan xidid waayo qoraxda hadday qabsato xididkan wuu qalalaa hadduu qalala beswa wuu dhammanaa dhulka ma soo degaya laakiin caawa qabow waaye wax ma dilmayso fariin ayuu u diray dhammaan saxafiyiinta soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahay oo ah inay gelinna u shaqeeyaan bulshada gelinna tacbato ay noqdaan waxaa idinkugu baaqi lahaa imaada oo beeraha imaada waa kanaa waa ujeedaa ma dhib badna waxyaabaha kale waa ka dhib fududahay adoo labisan oo shaqadaadii labiska aa kasoo baxday waa imaanaysaa waa iskaga jimacsanaysaa jimicsiya la yihahdaa waa kana hadda gacmaha makaa wasaquubayaan adima wasaquubaysid madaalaysid dharkaagiina waa wadataa waana shaqaysanaysaa adna waa shaqaysatay oo dhiidaa kaa yimid nacfina waa heshay marka waxaan leeyahay shaati cadeyska iyo meela fadhiska iskadhaafe gelinna shaqada siiya marnaha waa wariye marnaha waa nin tacba dhulkiisa hooyo isla markaana ka soo saarta yaanyada iyo waxyaabo la mid ah oo aada u fara badan oo qaarkood aada ku aragteen iyagoo soo bislaaday oo loo iibgeeyey suuqyada waaweyn ee dalka sida magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyo sidoo kale xarunta hirshabeelle ee jowhar waxaan maanta soo booqanay mid ka mid ah beeraha oo isagu markaasi uu beerto amaba uu fasho sidaad wada taqaanaan keliya kuma taallo beertu yaanyadan
قدرت کله او آد افراد بدنای جرتو او آن مرکل این سو به این دنن حدی و ربی قدرو. عمر جو حرادیا یو تی وی گسته. جوهر. مهد سند عمر. گود هم باور که این کجی ایمانی ور به این تصیت و اینجا انت هور که حیدی لس عدسینه یا اینجا استقلال سیمن حسن محمد الان که فرسماده یک کامر دو عمر جو. انت که کل ما این ور کن کیسه حیاسی دعیو نبود کلیو.